deegaan la yiraahdo bacadka saarey oo u dhaxayo Caliyabaal iyo Waniile ayaa waxa laga maanta lagu arkay meedad dheeraad ah oo khawaariijta Al-Shabaab kamida oo ilaa 20 gaarayo waxay xoreeyeen deegaano badan waxa lagu kala magacaabaa deegaanada ay xoreeyeen Istanbul iyo Cusbo Buule Haaji Halime Cadey oo u jiro qiyaas ahaan 100 kilometir magaalada Kismaayo wuxuu isku soo diibay deegaan la yiraahdo Qararow oo hoostaga gobolka Mudug ayuu isku soo diibay dhagal qabahaas wuxuu kamid ahaa horjoogayaasha gobolka Mudug u qaabilsan khawaariijta Al-Shabaab الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد صدق الله العظيم وعن كبر بحنا إنه القلة بركيسنا سعد أسبوع إلى صعد عفي وعه القلة بركيسنا كرد عي قبل كجبده هوسة waxaa ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada Danab iyo ciidamada maamul goboleedka Jubaland oo isugu jira daraawiishta Jubaland iyo ciidanka Nabasugada waxay xoreeyeen deegaano badan waxa lagu kala magacaabaa deegaanada ay xoreeyeen Istanbul iyo Cusbo Buule Haaji Halime Cadey oo u jira qiyaas ahaan 100 kilometir magaalada Kismaayo kagana beegan tuulooyinka la xoreeyay dhanka galbeed waxay ku jiraan gacanta ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ciidanka maamul goboleedka Jubaland waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ka shaqeynayo mar walbana ka fikiraayo sidii nabadgelyo uga shaqeyn lahaayeen sidaas oo kale waxa howlgalo barakeysan ka dhaceen degmada Runugood ilaa xadka isku xariir galgaduud sida Maray Suuley Hilulgaab iyo Caalbacad ayadana sifeen barakeysan ayaa ka socoto miinooyin ay ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ka soo saareen mana sinna dowladnimo iyo dowlad la'aan argagixiso lagu dhex noolaado waxay dareemayaan shacabka ku nool degmada Runugood in la gaarsiiyo macaawino waxaana daba joogi doona Ilaahay idinkiis wax kale oo wax badan oo barakeysan ay daba joogi doona shalay hadii khawaarijta in dhibaato ay jireen maanta dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay nabadgelyadeena caafimaadkeena iyo waxbarashadeena iyo wax walba oo nolosha bini'aadamka la xiriiro inay kala shaqeyso sidaas oo kale waxa sidaas oo kale dhacay degmada Ceeleer deegaanada hoos yimaado deegaanka la yiraahdo Caliyabaal iyo inta u dhaxayso deegaan la yiraahdo Bacadka Saarey oo u dhaxayo Caliyabaal iyo Waniile ayaa waxa laga maanta lagu arkay meedad dheeraad ah oo khawaariijta Al-Shabaab kamida oo ilaa 20 gaarayo halkaas ayaana ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed ku duugeen waxaan ugu bishaareynaynaa ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed faa'iidada ugu jirta dagaalka khawaariijta waxaan leenahay Nabiga Cali Sallallahu Alayhi Wasallam ayaa wuxuu dhahay سيخرج في آخر زمان قوم أحداث الأسنان سفاء الأحلام يقولون من قول خير البرية يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم نبي عليه الصلاة والسلام يقول لي آخر زمان كحي مادة ونقوم لن يرأى ومقع شباب كوته ودبع الله عن عقل لهن وحي سوء هذا يعني والدين تودي ولا الله دي قد داديا وانا كوة دبع الله وح عقل لهن وحي نكو قول لهن قول كالنبي عليه الصلاة والسلام afka marka kala qaadaan nabiga yiri ilaahay yiri ay leeyhin laakiin wax qalbiga ka jira ma nabiga naxariis salaatu salaam marka wuxuu leeyahay dadka noocaas oo iimaanka lahayn yuxsinuna alqila wayusiuna alficla hadalka ay wanaajinayaan dadka waxay u qaadaan balan qaad macaan laakiin ficilada guracan ay fulinayaan ayaa ka dareemi kartaa yaqrauna alqur'ana la yujawisu taraqiyahum quraanka akhrinayaan kalxamaha dhaafimaay fa ayna ma laqitumum faqtuluhum meel alla meeshad ku aragtaan ku dila ayuu nabiga naxariis salaatu salaam ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka iyo maamul goboleedada ciidamadooda isugu jira daraawishii Nabasugud waxaan leenahay waxaad ku sugan tihiin xadiiska Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam oo ahay aniga hadaan haliili lahayn laa in atraktum la aqtulannahum qatl aad wa thamud oo yiraa ayaa ku sugan tihiin waxaad haleesheen dadkii uu Nabiga tamani Cali sallallahu alayhi wasallam waxaad haysatiin bishaaraad kaamila waxaad haysatiin kiina dhintan inuu ahlu janna yahay kiina wax dilan ahlu janna u yahay waxaad haysatiin shacab Soomaaliyeed oo idin jecel oo idin duceynaayo waxaad haysatiin inaad isdifaacdaan oo dalkiina difaacataan waa qayb ka mid ah iimaanka inaad dalkiina difaacataan oo dadkiina difaacataan oo diintiina difaacataan waa qayb ka mid ah islaamka uu nabiga naxariis salaatu salaam qofkii man qutila duuna nafsi fawa shahiid man qutila duuna cirdi fawa shahiid man qutila duuna nafsi maali fawa shahiid man qutila duuna cirdi fawa shahiid
قفكي أسود دفاع عنه نفس الدين تي سال الدلوا شهيد قفكي أسود دفاع عنه مال كيس للدلوا شهيد قفكي أسود دفاع عنه عرض كيس للدلوا شهيد ومد الصومالي سوجرا أو دولة الصومالي هرجوكتوع سوجرا ضد نفطه الدفاع عنه أيو وخوارج كدفاع عنه أيو ضد مالكه الدفاع عنه أيو مرعي كل الدول لوبحي مالك أو سكئيو تبرع عادي بلايك اللوبحي أي سوجرا ضد دفاع عنه أي ضد عرض قود الدفاع عنه أيو عرور تودي أي حاسس قود الدفاع عنه سوجرا marka waxaan dhaleen nahay nabiga kaleey salaatu salaam wiil ayaa u yimid nin ayaa u yimid wuxuu dhahay rasuulka ilaahay uu maalkii hadii la weydiistay iga ka waran u diid hadaan la dagaalamo ka waran hadduu la dagaalamo ka waran la dagaalan hadaan dilo ka waran fa huwa fi naar wa ahlu naar hadaa disho hadduu asiga dilo ka waran anta shahidun fil jannati waxa tahay qof shahiida oo ahlu janna ah hadduu ku dilo marka waxaan leenahay umada soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka xogta dalka soomaaliyeed dadka deegaanka oo halganka ku jiro hadii aad dishaana aadaad dishaana ayaga oo ahlu naar hadii idin dilaan idinka ahlu jannatiin sidoo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dhamaanteen waxaan difaacanaynaa cirdigeena iyo sharafkeena iyo dhiigeena iyo nafteena ayaa difaacanaynaa iyo maalkeena marka waxaan leenahay waxaan ku bogaadinaynaa howlgallada barakeysan ee jubbada hoose baaya bakool galgaduud iyo shabeelada dhexa ka socda waa bogaadinaynaa sidaasoo kale gobolka mudug meel ka mid a waxaa isku soo dhiibay nin la yiraa mawliid buule barrow wuxuu isku soo dhiibay deegaan la yiraa qaraarrow qararow oo hoostaga gobolka mudug ayuu isku soo dhiibay dhagaal qabahaas wuxuu ka mid ahay horjoogayaasha gobolka mudug u qaabilsan khawaarij al-shabaab maran habaabinta iyo aruurinta baadda ummadda soomaaliyeed ka aruuriya oo u qaabilsanaay marka waxaan leenahay xoogga dalka soomaaliyeed maalmahan cadowgana waa isu soo dhiibooyaa ayagoo ka cararaaya xabadda ay ku wadaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayagoo dareensan baahida iyo dhibaatada ay ku haysato hawdka ay ku dhuumaalaysanaan khawaarij al-shabaab maalmaha waxay isu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedo waa guulaysanaysaan waana guulaysateen ilaa idinkiis shacabkiina garbiin ayuu taagan yahay waxaan leenahay marka waa maasan ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho iyo gobollada dalka soomaaliya in isbitaalka kalkaal afarta jardiin uu samayn doono bedelidda jilbaha bedelidda simaha toosinta lafdhabarta qalloocan toosinta cagaha qalloocan kabitaanka lafaha burburay hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qalimada seedaha go'ay oo hab casri ah qalimadan iyo daweyntooda waxaa si wada jira u samayn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta waddanka hindiya qalimadan waxay bilaaban doonaan 6-11/7/2024 fiiro gaar ah qalimadan waxaa lagu samayn doonaa hab casri oo laser ah fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka kalkaal afarta jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 06-77-7-8-8-4-4 ama nambarka gaaban 4-4-8-8 horey u gaar hoyga isbitaalada kalkaal hospital caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.